wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo gudoomiye ku xigeenka guddida qandaraasada qaranka Soomaaliland Cabdicasiis Cagaweyne ay ka mid ahaayeen. Xubno ka socday hay'adda UNDP iyo mas'uuliyiin kale oo soo gaaray magaalada Boorama ayaa waxa ujeeddada socdaalka ugu daarnaa kormeerka iyo hubinta dhismayaal saldhigyo boolis oo laga hirgeliyey magaalada Boorama. Dhismayaasha saldhigyadani ay fuliyeen waaxda dhismaha ciidanka booliska Soomaaliland islamarkaana ay maalgelisay. Hay'adda UNDP ayaa waxa ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay oo ka warbixiyay saldhigyadan iyo heerka ay marayaan. Hoggaanka waaxda dhismaha ciidanka booliska Soomaaliland Mahad Maxamed Cumar: waanu idin soo dhaweynaynaa, waxaanu idin leenahay nala arka ciidanka bilaysku. Haddii aad markii hore shaki ka qabteen, maanta waad arkaysaan ciidanka waxqabadkiisii iyo farsamadiisii iyo halka siday wax u shaqeeyeenba maanta indhihiinaa ku arkaysaan. Wax ka badan baanu qaban karnaa awooddeeda markaanu eegno gaadiidkii baanu haysanaa, cagafyadii baanu haysanaa, farsamayaqaanadii baanu haysanaa, dhammaan qalabkii looga baahnaa shirkadaha constructionada dhammaan waynoo dhammaystiran yihiin. Sidoo kale taliyaha howlgelinta ciidanka booliska gobolka Awdal iyo xogayaha gobolka Mustafa Cabdi Axmed Duudu oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay: baahi badan badan baan u qabnay, qayb ahaan ayaan u qabnay dhismayaashan booliska nagu soo kordhay. Laba saldhig oo qura ayaanu gobolka ahayn, labadii saldhig markay imika laba saldhig oo kale noo soo kordheen. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, waanu ku nasanaynaa. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta soo dhaweeyo waftigan ballaadhan. Runtii gobolka Awdal mashaariic badan baa ka socota, mashaariicda badan ee ka socota ee uu garwadeyn ka yahay barasaafka gobolka Awdal bay kuwana ka mid yihiin. Barkhad Baashe Axmed, agaasimaha waaxda kormeerka guddida qandaraasada qaranka Soomaaliland iyo agaasimaha waaxda dhismaha ee wasaaradda howlaha guud oo hadalka qaatay, ayaa tilmaamay: ka guddi qandaraas ahaan mashruucan oo ka mid a mashaariicdii aan soo bixinay inaan maanta aragno isagoo gebageba ah oo sidii iyo tayada loogu talagalay loo dhisay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka booliska iyo tiimkiisa sida shaqada fiican ay qabteen. Ee qiimeynta soo baxdana waxaan sheegi doonaa in ciidanka boolisku ay leeyihiin tayadii ay wax ku dhiskari lahaayeen. Ka wasaaradda howla guud ahaanna waxaa kaloo farxad noo ah maanta waxaan hel haysanaa oo helay dhammaan wixii saldhigyada booliska ama security issue-ya inaan ciidan ku aamino helo oo booliskii uu hoggaankiisi dhiskayo qaybtiisu dhisku waa noqoto. Geestiisa mas-uul sare oo ka socday hay'adda UNDP ayaa soo dhaweeyay dhismayaashan saldhigyadani ay hirgeliyeen ciidanka booliska Soomaaliland. Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana wax lagu farxo ku tilmaamay dhismayaashan ay hirgeliyeen ciidanka booliska Soomaaliland gudoomiye ku xigeenka guddida qandaraasada qaranka Soomaaliland Cabdicasiis Cagaweyne. halkan markaanu maalintii dhagax dhignay waxa ka soo wareegtay muddo ka yar saddex bilood aan gaadhin. Haddii ay dadka meelaha dowladda iyo hay-adaha dowladda la shaqeeya ka dacayday ayaa oran jireen inta meelaha dhagax la dhigaa lagu turunturoodaa, imika dhagaxii lagu turunturoon maayo maalintii aanu dhignay waa taa horta la dugsanayo. Maanta annaga laba farxadood bay noo tahay. Waxay sameeyeen ficil cajaa'iba, waxa ay sameeyeen wax lagaga dayda ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland runtii, oo aan halkan ka ammaanaya taliyahooda taliye maxamed aada saqadhi runtii annagoo la yaaban shalay saldhiggii wajaalaanu tagnay ayaa haddana maanta waxaan ku sii farxnay inay kaba dheereeyeen shirkadahaanu soo kormeeraynay ee yacni breefadka ahaa. waxaanu ballan qaadanaa inay sii joogtayn doonno annaga iyo hay-adda UNDP ba qaranka oo dhammi inuu ciidanka booliska yacni barbargeli doono. waxaa fikirkaasi uu ka yimi in la barbar istaago runtii uu ka yimi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaanu kaga dayanay madaxweynaha, waxaan leenahay ciidanka booliska kuwa meelaha wax ka sheegsheegayala waa la mudaaraadaya. war ciidankii waxay qabtaan waa arkaysaan intay nabadgelyadii ka adkaadeen ba haddana dhiskiina galeen. waxaan leeyahay nimanka aqalada quraarada ee quruxda badan inoo dhisaya ee haddana habeenoo dhan soo jeeda ee haddana nabadgelyadeenna ilaalinaya, qodhii xiridayaan dhagax loo quudhin ilaa askartuu bay shiidaan kuwa mudaaraadaya.